afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ambassador Meles Alem oo rafidiyeenka kula hadlayay magaalada Addis Ababa ayaa difaacay heshiiska safgarad ee dhexmaray labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliland. Afhayeenka ayaa sheegay in hadallada ka soo baxay shirkii jaamacadda Carabta iyo hadalka madaxweynaha Masar midna aanu waxba ka bedelayn heshiiska safgarad ee aanu la galay buu yidhi Soomaaliland oo ah dal aanu isdarisnahay oo madax bannaan. Waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Soomaaliland uu yahay mid ku dhisan iskaashi dhanka dhaqaalaha ah oo labada dhinac dhex mara, balse aanu ahayn mid ay ku doonayaan dhul ay yeeshaan. Itoobiya waa dal weyn oo macdan iyo khayraadba ku duugan yihiin, kaasoo aanu doonayno inaan uga faa'iidayno dhanka maalgashiga. Saddexdii sano u dambeeyey, wax soo saarkaygu waxa uu ka badnaa wax soo saarka dalal badan Afrikaana. Heshiiska aanu la galnay Soomaaliland waa mid la xidhiidha dhanka iskaashiga dhaqaalaha ee labada dal, balse maaha mid heshiis aanu ku doonayno inaan ku qabsanno dhul ama ku doonayno, sida ay dad badan ku tiraabayaan iyaga oo xaqiiqada mal awaalaya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ambassador Meles Alem. Isaga oo ka jawaabaya su'aal ay wariyaashu ka weydiiyeen heshiiskani, ayaa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadi doonto ka shaqaynta waxa u dan ah horumarka dalkeeda iyo ina dalalka jaarka la yeelato xidhiidho diblomaasiyadeed oo labada dhinacba horumar u leh, iyadoo u maraysa shuruucda caalamiga ah. Afhayeenku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Itoobiya mar walba diyaar u tahay inay wada hadal la yeelato dhammaan dalalka iyo jilayaasha kaleba, iyada oo ujeeddadu tahay sidee uga dhabayn lahayd himiladeeda ah in nabad lagu wada noolaado.